gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sudma mudane maxamuud macali cabdulle ayaa maanta xarunta dhexee hay-adda maaraynta ku soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socday ururka iskaashiga wadamada islaamka ee magacooda loo soo gaabiyo o i c oo uu hoggaaminaya kaaliyaha xogayaha gud ee arrimaha biniaadinimada arrimaha bulshada iyo dhaqanka ambasador daarik cali baqad او مقدشو سعودا الكوية إيه كان قيبكا اهايين مدى حافيسك مقدشا اي اروركا اسكاشيك اسلامكا محمد بومبا محمد ايو حمناكالي ايو مسوليين كاترسان هايدا مارين تمسيبوينكا gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed iyo wafdigan oo kulan gaar ah yeeshay ayaa ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yihiin arrimaha abaaraha bini aadinimada gaar ahaan saameynta ay robyaradu ku yeelatay guud ahaan dalka sida o i c uga qayb qaadan karto sidii deegaanadii kawaariijta laga saaray gurmadka la gaarsiinayay qayb uga noqon lahaayeen iyo qodobo kale wafdigan ayaa dhankooda ballanqaaday taageerada iyo gariibstaagga ay u hayaan shacabka soomaaliyeed iyo hay-adda maareynta siina laba jibaari doonaan kana go'an tahay caawinta walaalooda soomaaliyeed gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalcabdulle ayaa markii uu soo dhammaaday kulankan waxa uu ka warbixiyey waxyaabihiiay ka wada hadleen mas-uuliyiintan o ic ka socday waxaan maantana soo booqday wafdi oo heer sara ah oo ka yimiday o icdawfdigaasontii xaaladda dalka soomaaliya soo qiimeynayey ama ha noqoto xaaladda abaaraha ama ha noqoto xaaladahan runtii soomaaliya ka jiro sidii ay wax noola qaban lahaayeen oo soomaaliya runtii oo muddo dheer ay ku soo laablaabatay abaaruhu iyo dhibaatadu ay mataqaanaa ay kaalmo weyn oo runtii ay dalka soomaaliyeed uga baxaan marka waan ku mahadsan yihiin wafdigan heerka saraa oo maantana soo booqday wax badan aan ka wada hadalnay si wanaagsanna waxwaa isro meeldhignay aadna waa ugu faraxsan nahay aaday u mahadsan yihin runtii kaalmanna wayna soo gaarsiiyeen hadda oo horudha ah waxayna noo tilmaameen inay ay ay nala shaqayn doonaan oo aan sidii hay-adda maaliynta masiibooyinku ay shaqooynida u yaallo oo dalka soomaaliya ay u guda laheeday <laughs> ay nagala shaqay doonaan aad io aad u umahadsan yahay runtii booqashadooda iyo kaalmadooda ambasadoorka oo runtii wafdiga la socday aad iyo aadaa umahadsantiin ururka iskaashiga wadamada islaamka oo ay xubno ka yihiin kontan iyo toddoba dal ayaa ah kan labaad ee ugu ballaaran dunida marka laga taga qaramada midoobe iyadoo dalkeenna uu ka mid ahaa dalalkii lagu aasaasay ururkan sannadkii ii yunu ulaan cali warbaahinta qaranka muqdisho